wasiirka warfaafinta Soomaaliya Usmaan Abubakar Dubbe oo shir jiraa'id warfidiyeenka uu qabtay Muqdisho ayaa gaashaanka u daruuray warbixin ay soo saareen gudiga urur goboleedka IGAD oo u saaray xaqiiqo raadinta dacwadii Soomaaliya ay ka gudbisay Kenya. Wasiir Dubbe ayaa sheegay xubnaha gudiga oo reer Jabuuti ah inay cadaaladda ka fog yihiin oo ay si bareer ah ula safteen dowladda Kenya, kuwaas oo ka been sheegay xaqiiqooyinkii ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya oo salka ku hayay gobolada Kenya ay u geysato shacabka iyo faragelinta ay Kenya ku hayso Soomaaliya. Aad bay Soomaaliya u soo dhaweysay markii loo xil saaray dowladda Jabuuti, aan walaalaan nahay, in ay arrinta gasho iyadu oo ay xaqiiqadaasi noqoto oo ay soo aruuriso. Ribootkii wuu soo baxay. Ribootka waxaa hogaaminaya 7 xubnood oo ahaa guddida xaqiiqadaasiska. Waxay ahaayeen 6 reer Jabuuti ah iyo xubin ka socotayga. Waxaa la wixii Soomaaliya ay dibsanaysay ee ay sheegatay guddidii xaqiiqadaadinta ee Jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen halkan jira. Airspace-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay waxay yidhaahdeen Soomaaliya khaldanaydo aan kala reebin diyaaradaha kuwa xamuulka iyo kuwa dadka qaada iyo kuwa ciidanka iyo kuwa halloodra. Waxay ka hadleen ciidamada Kenya inaanay imanin dhulka Soomaaliya. Waxay qoreen in arrintu tahay arrin hore oo Soomaaliya Kenya ka dhaxaysay ee aanay ahayn arrintan hadda keentay dalaqaadka loo jaray. Waxay isticmaaleen, waxay yidhaahdeen the long standing grievances Jabuuti ee Soomaaliya iyo ka dhaxay Kenya ma jirin marka laga reebo arrinta badda. Wasiirka warfaafinta ayaa fajac iyo amaka ku tilmaamay warka gudiga IGAD, waxaana uu xusay inay xigteen xogta Kenya oo keliya, iyagoo indhaha ka dabooshay xadgudubyada Kenya ay ku kacday oo ay ugu dambeysay dagaalkii lagu qaaday Bardhaawo. Ribootkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo amankaag iyo qaadanwaa. Waxaan loo fadhiyin oo aan la filayn. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ribood ku jira, waxaanu diyaarad baanu ku dulmarnay xuduuddo ma joogaan ciidamo Kenya. Waxaanu wareysanay qolada Jubbaland, waxay noo sheegeen in aan ciidanka Kenya halkaa ka baxay. Waxaa soo dhigay wax ahaa wax bias ah, faceless ah, unfair ah, impartial. Wasiir Usmaan Abubakar ayaa sheegay in gudigu ay dhagaha ka fureysteen dalabkii Soomaaliya ee ahaa in dhexdhexaad laga noqdo xiisadda labada dowladood, taas beddelkeedana ay dhagaha u raariciyeen hadalkii Munika Juma, wasiirka gaashaandhigga Kenya. Dhammaan ribootka waxaa ku qoran Juma ayay sheegtay. Munika Juma, wasiirka difaaca ee Kenya, sida ay tiri. As Munika Juma said. Wasiir Dubbe ayaa nasiib darro ku tilmaamay in safiirada Jabuuti ay Soomaaliya kala saftaan Kenya, maadaama gudigu ay diideen inay booqdaan Bardhaawo si ay u arkaan cadeymaha dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay. Dhaliisu maxay tahay marka? Hal dhinac bay horta warkoodii qaateen. Way diideen inay tagaan dhulkii Soomaalida. Laba jeer bay Kenya ku noqdeen. Mandheer ay tageen. Waxaa laga baryay Bardhaawo u soo gudba waa diiday. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Usmaan Abubakar Dubbe waxa uu sheegay inay qaadaceen warbixin ay soo saareen gudiga xaqiiqraadinta ee loogu talagalay inay xog ka soo helaan dagaalada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Wasiirka ayaa sheegay in dagaal iyo dulmi uu ku socdo dowladda Soomaaliya kaasi oo looga soo horjeedo horumarka iyo soo kabashada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.